asxaabtaay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta oo aad dunida ka joogtaan bal ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta iyo maalinka waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan kubadda cagta iyo xaaladaha kala iibsiga ciyaartooga chelsea iyo guardiola iyo maanta halkay wax kala marayaan waxaan eegi doonaa xaaladda cristiano ronaldo kadib markii maalin la weyd uu dagaal dandaansi ku qaaday Erik ten Hag iminku manchester maxay go'aansatay iyo waxaan eegi doonaa akhbaarad kale ku saabsan kooxdaada iyo kala iibsiga ciyaartooga maanta saaxiibyaal idinkuna noo cimamado subscribe-ka noo saaro kuwa channel-ka cusub kurgu jiray share-ta iyo like-ta isku dirgala saaxiibada kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaara waatay saaxiibyaalo bal ciyaarihii baan eegi doonaa iyo maalinka waxyaabaha ugu waaweyn ee waqtigan kubadda cagta la hadalhayo kadib markii maalin la weyd ay soo baxday cristiano ronaldo inuu u muuqday dagaal bilow si micnaha manchester uu kaga tago ten Hagna uu la murmay la arkay ciyaarta oo dhammaan ciyaarta ka baxay yaa iyadoon ciyaarta dhammaanna kulankii volcano manchester ay la ciyaaraysay baruu ku dhammaanayna waxaa arkay isagoo ciyaarta ka baxay odoga weliba iyadoon ciyaarta dhammaan waxaa sare waxay muujinayeen ronaldo inuu leeyahay manchester yaa waxaan maqli jiray qofku tag lama dhehe wuxuu ku tagabaa la tusaa manchester wuxuu doonayaa ronaldo inuu yacni tuso inaanu rabin oo yurubigaanu rabin oo inuu kooxda ka tagu doonayo marka maynad lak waxaa la sheegay inay weli aaminsan tahay inaanu waxba middaas ka qabin oo dood ah iyo dacwo ah welina waxay doonayaan cristiano ronaldo inay sii haystaan ka hor isu diyaarinta ciyaaraha premier leaga isbuuca dambena ay doonayaan odag inay ku duulaan marka waxaa la leeyahay kadib wixii dhacay toddobaadkan muranki uu la murmay tababaraha iyo ciyaartii oon dhammaan ronaldo ka baxay garoonka waxaas oo dhan manchester kama caraysana baa leeyahay runtii waxay isku dayayaan baa leeyahay inay odag haystaan buuq iyo dacwona kama qaban mida taabaa leeyahay runtii master ma joojiye marka kolley man united waxay isugu dayayaan wax walba ay odagu xaaladiisa ku dejin lahaa inay sameeyaan kama daba qaadanayaan ronaldo wuxuu sameeyey ficil aada u xun maalin dhaweyd oo sida caadiga ah marka ciyaartu dhammaato waxay tahay inaad ciyaarta yacni marka lagu bedelo xitaa waxay tahay inaad qolka dhar bedelashada tagto macalinka hadalkiisa dhageysato waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin akhlaaqiyaadka ciyaartoogu laakiin waxaas man united ma buunbuuninayaan waxay leeyihiin waxba dacwo kuma qabne cristiano kooxdan waad joogaysaa baa laleeyahay marka kolley weli kala iibsigu ciyaartoogu waa dhiban yahay man unitedna waxay isku dayeysaa inay odagu celiyaan ronaldo waxaa lagu soo bedelay diyaalo kaasoo ahaa dhaliyaha ciyaarta goolkii toddobaadka manchester falcano barbarahay kula gashay man united waxay imi kula ciyaari doontaa ciyaarta soo aadna kulanka furitaanka horyaalkooda yacni ingiriiska ay kulankooda ku bilaabanayaan waa brighton waxaanay doonayaan baa laleeyahay inay odagu sii haystaan weliba inkastoo wararku qaarna ay leeyihiin man united ronaldo waxay ku eedeysay ficilkuu sameeyay inuu yahay tusaale xun inuu yahay ciyaartuhu kale yacni waxa inuu sameeyo oo ciyaartuu ka baxo macalinku la murmay inay tahay ficilo xun oo uu muujiyay maalin dhaweyd oo ay tahay odagu inuu mataqaana ka digtoonaadana war qaar ayaa sheegaya xataa delod ba isna ahaa baa laleeyahay ninkaa goorro baxay laakiin ronaldo waxaa la sheegaya iyadoo ciyaartu ugu yaraan 10 daqiiqo ka harsan tahay ayuu tagay baa laleeyahay marka cristiano 20 minute baa heshiiskiisa man united kaga harsan waanu sheegay safarkii thailand iyo australia arrima familiar darteed imikuna hadduu soo laabtay waaba tii la arkayay markii macalinku isku dayay inuu ronaldo wax u sharaxo waa tii ronaldo gacanta yacni u jalfinayay uu dhahayay waa naga daayo u muuqanayay inuu warkii macalinka yacni kasoo horjeedo yaa lidna uu ku yahay ronaldo ayaa sisa kale soo dhaafay ronaldo wuxuu u ahaa manchester season uu goolal badan u fardhiyey waana 4-20 gool waxaan ronaldo muujiyey inuu yahay ronaldihii la yaqaanay ee ronaldaha ah si kastaba ha loo caaye sisa kale soo dhaafay odagu wuxuu ahaa gool scorka kooxda manchester 38 ciyaarood oo uu ciyaarayna yacni 38 games buu ciyaaray sisa kale soo dhaafay 4 gool buuna keenay premier leaguena waxaa ka mid ahaa goolasha ka 18 gool wuxuuna ku dhamaystay ninka saddexaad ee ugu goolasha badan ciyaaraha xaaladdu markay halkaa marayso manchester ay leedahay wax buuq iyo dacwo kama qabno wuxuu toodka odagu nagu sameeyey ayaa haddana waxay warku qaar leeyihiin weli horde mendes ninka la yihahdo george inuu weli isku dayiyo wax walba uu ronaldo kaga wadi lahaa kooxda kubadda cagta ee manchester united intaanu kala iibsigu ciyaarta ku xirmin ronaldo ayaana weli muujinayna ku faraxsanayn ray devils waxaanu codsanayaa in la iibiyo mentis wuxuu isku dayay baa laleeyahay inuu koox kale ronaldo u helo waxaana dhammaan kooxaan idin muuqda ay dhan ay yihiin kooxaa iska soo diiday siisakan in cristiano ronaldo ay qaataan laakiin lama oga mendes kooxdo ninkan meeshuu kaga keeni doono wixii gaalo waaweynaa oo dhan waa kuwa kan wixii gaalo kalena ninkan ma doonayaan war gaalada waaweyni waan ka hadlayaa waa kuwa qaarkood ma doonayaan odagu wixii kale waaweynina ma rabaan odagu bal halkuu ku beerayaa
وإذا اللي يهمندسه وحول إنجنيرين يابا اللي يخاب رونالدو كغا تيجي كره كحدا كان إيري ديفلس لكن وركو خارن وحي الشيء يعني ما يونايتد إني أسبوع عن يعني حوق ساري دون تو أرينكا بنجامين سيسكو أو عيارتو خطر بدن روتي أو أربيك وأو عيارة كحدا سلبر من كان أيا تدبات كان ويا رولاي تدبات وين وحن لفريا ما يونايتد إني من كان هيشيسكي سو لما يستيري كران وي أرو أركيان بدل كيسي رونالدو مستقبل كيسي ويلي أن الحالين حتى مانشستر فرانكي ديجون إنك سو جلس اللي ويدو دونيسا ولي كما بحبا اللي ريدي فيليسو سيسك إيو نيكا لرادو ديجون وما لها سعيدة مانشستر تاقريا شو دو ساعدة دنبه قوس أقليات كي كخسل دونان يخسل قريري دونان لوغو خسل سي دونان أيا لو أكيا إنتا ويتا arimaha ku aadan kooxda Chelsea iyo Cogirella oo ah ninka saacadii ugu dambeeyay afduubteen halkay maanta kala maraya Man City gabi ahaanba way ka talbaxday Cogirella City ma soo socotaa leey inay hormariso dalabkeeda 4 ka milyan ee ninka lagu doonayo may ka toban baan ninka lagu doonaya City markii soo dambeeyay ku doonaysay 4tan bay yimaadeen farqi 10 milyan baa jiray yani u dhaxay labada dhinac tan iyo June waxa jiray heshiis u dhaxay Man City iyo Cogirella hata ciyaartu wax isku dayno Man City ku biiro oo Pep Guardiola ka shaqeeyo laakiin City 10 milyan bay iyo koox arbeed ciyaartu dhan ku weynayaan bal Firit waa 10 milyan bay ku weynayaan Chelsea imi ku hay miiska saartay 10 milyan oo 10 ka milyan City ay ka daba indhaha taagtaagaysa bay dhameystirayaan waxaan leeyahay imi ku wada hadaladu maanta waqtigan ku hadlaya saakay wada hadaladu u dhaxay Chelsea ku yiraala iyo Brighton si fiican bay ku soconayaan Chelsea dhanka ciyaartu iyo dhanka kooxda waxa weeyaan wax walba oo ka weeyaan waxa la sugayaa ugu dambeyntii in Chelsea iyo Brighton la heshiiso heshiisku imanku aad baa loogu dhawayay Guardiola wuxuu noqonayaa ciyaartu kooxda Chelsea muxuuna Chelsea baa isbuucin mar dambe ah saxii wuxuu yiri war hal soo qabtay wermidka madax daashka ah marka waxa leeyahay Man City 4 milyan dalabka ay ku doonaysan kan yaani ma hormarinayaan 4 kiibay ku doonayaan Chelsea waxay ogashay 10 milyan ay doonayaan kooxda Brighton marka nimankaas dhana carbeed lacagta iska haystaba 10 milyan ciyaartu u dhameystiri la oo laacibkoodii dambeedka bidixidna iska fasaxay aan aragnay meesha siisa City ku dhameysato runtii ya ma marka qaar kibir Guardiola meel baa loo marayo intuu kibri wuxuu leeyahay waxa ma rabna yaqa waa sidii in isku jacburna wuu dhahay ma ogtahay waan aragnay meesha waa ka siisankaagu laba mid buu noqon doona ama waxa ay isku toosanaysaa way ku qaban doontaa ama waxa dhigi doontaa warna iska daaya qay hebel baa duubaha anagu wax weeyaan sideena maan isku imaamadi karnaayo ya ku jabhadeyn karna bad mararka qaar tii mararka qaar marka macalinka kibirkiisa lagu soo maray siisankaaga u halaabaya ama khaladaadka yaani aad siisa ku galeysaan buu wareeri doonaayo ama suuqiina uu ka wareeri doonaayo ciyaartood qaadan kartaan iminku ya ayad wax dhigi kartaan anaga daa waxa marne oo isku filanahay ba marka sameey xumarada kaga dhici kartaayo laakiin wali waxaan ku leeyahay Cogirella wuxuu ku dhawayaa kooxda Chelsea ilaa hadana ma jirto horumarin City ay ku doonaysaa inay horumariso dalabka ninka kan ay ku doonayaan Cogirella ma taqana waa ninka siisakii la soo dhaafay Balfiri marka la eego ciyaartooda Premier League sameeyay fursadaha ugu badan ee Janis ee Open Belega yani goolka furan waxa uu ahaa ninka saddexaad ugu fiican marka laga tago Arnold Lukaku sameeyay James 42 sameeyay Cogirella 4 buu sameeyay waa Janisida marka la fiiriyo ya marka la fiirina jilaafooyinkana ninkan waxa weeyaan ninka labaad ee ugu jilaafada badan siisakii la soo dhaafay jilaafadu waxay qayb ka tahay hab difaaciidka ciyaartoodu ya marka laga tago ciyaartooda Mitchell marka laga tago 104 jilaafo sameeyay kan uu 33 buu sameeyay waa nin aan baroon la dhaafi karin marka inta laga tagana waxa jira wax recovery oo marka kubada ciyaartoodu yaani laga ciyaarto kooxda kale haysto ninka kubada ka soo celinayay kooxda dib u gacantida ugu soo celinaya gacan ku haynta kubada dib ugu soo celinaya kooxda kuwa raalisiisa kala soo raaxuhu ahaa ninka kubada cagta Premier League ka sameeyay recovery-ga ugu badan waana 247 taasoo ka badan xitaa Mitchell iyo Arnold marka ninka Chelsea ay la wareegay madax daashku waa inaan caadeen xitaa warku waxay sheegayaan Chelsea in ay gabi ahaanba ay qalinka ku duugeen heshiiska ciyaartooda Gabriel Escolina oo runtii kadib markuu tijaabada caafimaad maray shalay oo isniin ahayd heshiis wuxuu la gaaray kooxda 2018 lix sano ah Escolina wuxuu sii joogi doonaa kooxda Jacka Kafer ilaa bisha January kadib ayuu Chelsea iman doonaa marka ciyaartoogan jirsi saacadaha soo aadan sirsi ugu dhawaaqi doonta waxaan la sheegayaa si official heshiiska kan uu dhacay kaliya waxa dhimana bulu ay ku dhawaaqdo isla arimaha jirsi waxa la yiraahdo sheegayaan Cogirella way afduubanayaan sidoo kalena waxay doonayaan in Timo Werner ay u gacan gidiyaan kooxda RB Leipzig waxayna sidoo kale qaadanayaan Cesco Gavardiol oo ah nin difaac ugu ciyaara kooxda ka heshiiska qayb ka dhigayaan xitaa waxa la leeyahay Fofana jirsi kama sabrin baa la leeyahay wali
إن لوري كان بيدونيان مركو واقع على دكوا على تشيلسي أو هسه كان هرول ركتي عيار تقول رحيم ستارين سو كان هرول ركتي عيار تقول قوم جعبه كل بالي كاسو حتى لسي لمبركا لح إلا باتنات أو أه لمبركي جون تيري أو أين عد دم بي أو تشيلسي ديبو حرن مركو نيك كان كوحدة كتري لبا كون تمني تضبطي حتى واحد لسه لمبركا ولا تري تاري جرين يايو عد دم بديبو محرن دون تومال بالا نيجيا برس الشلي تل كل بالي با تليفون كوع جون تيري أو كقعدتي إن لمبركا يسوق كوريتشو واحد habuurejin yaab bay heedo markay Chelsea ku tiri Koulibaly waran uu ninka John Terry ah legend keenay wayaane bal isagu weydiiso dad lambarka doonayso marka uu Koulibaly telefoonka waca John Terry ku yiri wariyaha John oo wad ogtahay lambarka 26 baan uu soo xirin jiray waligaa warniyo lambarka aad ugu ciimaamado ayaan jeclaan lahaa markaas John Terry ku yiri problem ma laha saaxib wad qaadan kartaa waxaas uu hadalkiisa ugu dareema taqaana inuu ku yiri wayahay markaas wuxuu yiri kulbaali ma ogtahay waan ogahay lambarkan waa lambar adag buuri macna ya oo khalistiisu badan tahay balse waan ka soo baxay yiri macna markaas suur barash raay saari baari wariyay kulbaali yow kali waxa laga rabaa inad lambarkan guuluhu iyo koob qaadida ku ilaaliso yaani waxa laga rabaa lambarkan inad koob badan ku qaadaba laga doonayaa buuri macna ya anuu hadaan John Terry aan hay buulayay beriga Abramovich baan lambarkan ku soo koob aruriyay buulayay adana waxa laga doonayaa inad koob aruursiga ama koob u keenida kooxda Chelsea at sii wada John Basila ku yiri kaayo Chelsea xaaladdu waa kaayo iyadoo laacibkii gaabnaa ee kooxda Barcelona rookie Puig ya kamoogtaa waa umu Allah wax weeyaan waa qatar Barca booska waayay mooyaan hadana yaani gaabnida ba xogaa yari iyo makarooga ba xogaa yara dhibaya asagu makaran buuqada markaad arkayse Puig san buu baa waxaad aragtay laba sano koor saddex sano koor baad arkayse Puig buumihiisa ifraandiisa dad dhex geyso waa isku fac yaani waxaad arkaysa buumihiisa jilibkiisa u dhawaanaya marka midkan cumuuga ah heshiis bulasi gaar u leeyahay kooxda Galaxy waxa weeye makruu qaba macna wax weeyaan waa ka kori waaye kooxda Barcelona jir ahaan iyo ciyaar ahaan buu kori waaye iminku Mareykanka ka dhacay baa la isagu daayiro waxa la sheegay in Galaxy heshiis uu la gaaray mid kale arimaha kooxda Barcelona shalay waxay soo bandhigeen ciyaartoy Kunde waxaana ku duuyiri waxaan helay fursad aan ugu biri lahaa kooxda Chelsea balse waxaan doortay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo mashruuciida baan doortay waxaan sugayay Barcelona heshiis gaaraan waxaan jeclaa mar walba inaan ka sii ciyaaro liiga maadaama aan garanay halkan easy ee tahay balse Barcelona style-keedu way la qabsataa wulay xilli Barcelona kale sheegay xitaa inaanu ninkan ku ekeyn doonin saxiida difaac ay la wareegayaan ya xitta waxay kooxda ka fasax waxay doonayaan Balay Inigo Martinez oo Barshis Afarsan la sii gaartay waxay wali ka doonayaan in ka barulay kooxda kubadda cagta ee Bilbao wala Jared Pique booskiisa waa loo yaaba xitta waxay bar ku sheegayaan Angelino in uu yahay Barcelona badan bi hadii ay waayaan Marcos Alonso laacibka Roman City bay doonayaan Balay ugu dambeyn xitta Barsha waxa la sheegayaa inay shalay hadana markale maalmihii la soo dhaafay Barcelona waxay iibinayeen xuquuqdooda telefishinada iminkana waxay iibinayaan ama ay sii iibiyeen Balay xuquuqdooda television studio ha Barsha waxaanay doonayaan Balay arka u sameeyeen sidii ay ku dhameystir lahaayeen heshiiska ciyaartoga Bernardo Silva waxa la sheegayaa Barcelona inaysa ka qosol wareegada Bernardo Barsha Bernardo qudis wuxuu raa Barcelona u baahayo inuu halkan yimaado uu doonayo Barcelona waxay doonayaan Balay hadii arinka fariigada joonay xal u helaan in kan ay qaataan marka Barcelona sanadkan dhaqaale wuxuu kaga iimaanaya xuquuqadkoodi dambay iibinayaan wixii dhaqaale ka soo gali laha telefishinaadka bay maalin waxba ka iibiyaan haddana studiyoodu bay xuquuqdoodii iibiyeen ya taasoo ka dhigan in meeshii lacag inay ka helaan oo ay arinka Bernardo ku xaliyaan bay doonayaan ninkii ramsay ah waa kaayo nice buu ku biiray waa kaayo odogii kubadda cagta nice ka tuurtay ee isbitaalka uu ahaa ninkan caafimaad maqbay hayska nice tiisu hayska qabtay nice nice kiisu hayska aado xitaa kooxdan waxay dhameystirayaan saacadaha soo adan gool hayay Leicester ninka maxaday Schmeichel bay dhameystirayaan xitaa waxaan arkayaa goolhayaha kooxda Arsenal Bernardo Leno oo Fulham isaguna qarka u saarano gaba-gabeenaya xitaa waxaan arkayaa sidoo kale ki Arsenal u ciyaarayay Lucas Torreiro oo heshiis 3 sano la gaaray kooxda Galatasaray halkan Turkiga iimaanaya waliba Leicester wuxuu u shaqtay baa leeyahay kooxda Arsenal oo u qabatay Didlanday waxay yiraahdeen haddii arinka Yuri Tillemans iminku dhameey kar weeysaan ya hadhow markii horyaalka furmo ciyaartoogu ma fasixi doono bay leeyeen Arsenal baa Tillemans muddo doonaysa laakiin baryahan wax dalab lagama hayo maalmood bay muujin xisoodu laakiin ilaa hadda Arsenal dalab rasmi ah umaanu dirin baa la ciyaartookan waxaan leestay ku hanjabtay hadii Arsenal ay Yuri Tillemans kor intaanu kala isku ciyaarto xirmin ayn yaani arkiisu xali kari waayaan in ciyaartoogu mar dambe ciyaar fasixi doon bay muujinayaan Ingiriiskan waa ka gabdhoodii waliida baaldagaya kadib markii ku guuleysteen historyna ay sameeyeen ku guuleysteen ciyaaraha Euroga oo ay England soo afjareen waqti fog oo ay ragooda iyo dumarkooda wax ku guuleysan waxaana la arkay macallimada taariikhda kaliya sameysay ee lawo wadan oo kala duwan Euro ku guuleysatay
سارينا ويكمان او هاد محلمات دي انجليزكا ايو واحد اركيين ايو دو جيجين تيدا لون كونيسا وحي شاعيسي صوبتا كدام يسميدا تا اني هيد ان جيجين تان اي سوحر ند ولا شيد تاس او جيريو تيكور انتانو ترتكان بلابان مركا ايا دان كو حسوساني يبا لا دهرون تيو يا لكن انكستو انجليزكو اي كود بالدقا يان قده ودان كودو اي سوين يعني اي مالموهد او جيران ايا هاد دان جرمل كوحا لوغو سود وي سي هيرو اه مقالة فرانكفورت قبله ودان كجرماني فاينال كان laga soo qaaday waxay leeyeen mar walba waxa tiin geesiyaal oo waxa loogu soo dhaweeyay halka si inabaan u caadi ahayn walow laga badiyay oo marada laga riday saaxiib yaal ciyaarihii waa naga intaa nabadgelyo.